wanaagsan dhammaan ba khiyaartaha wada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda aan idin ka haynay habeenkan caawa oo ka daawanaysaan Bulsho TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa daawadayaal qodobadan caawarka idin ku haynana waxa kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta furay carwo shaqo looga abuurayo dhalinyarada Soomaaliland wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisii barasaabka gobolka Awdal oo in muddo ah xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dabadiisa oo maanta soo laabtay daawadayaal kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka oo kooban imikii haatan u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta furay carwo shaqooyin loogu abuurayo dhalinyarada Soomaaliland taasoo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha bulshada Soomaaliland warkan oo faahfaahsan waxa inoo haya wariyaheena Calimaad Jibriil Xasan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta si rasmi ah u furay shir qaran oo looga arrinsanayay si shaqaabuur loo sameyn lahaa dhalinyarada reer Soomaaliland loona hayn lahaa taariibta tirada badan ee ay ku idlaadeen dhalinyaro tiro badani munaasabad ballaaran oo ka dhacday Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa oo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradaha shaqada iyo qorsheynta qaran ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada qorsheynta qaranka shaqada iyo arrimaha bulshada arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda xildhibaanada golayaasha qaranka dhalinyaro shaqadoon iyo marti sharaf kale oo tiradan wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Dr. Saad Ali Shire oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka wariyay qorshayaasha qaran ee la xiriira abuurka dhalinyarada iyo muhiimadda carwadan ay ku kulmayaan dhalinyarada shaqadoonka ah iyo loo shaqeeyayaasha sidoo kalena waxa uu warbixin ka siiyay madaxweynaha Soomaaliland qaabka loogu talagalay inay u socoto carwadan oo maalinimada bariya la soo gabagabayn doono waxa kamid ah hadaladii wasiirka wasaaradda qorsheynta sida tan kaaliya qaaliga oo laga hadlayo inaad naga soo qayb gasho madaxweyne wadan walba caafimaadkiisa dhaqaale waxa lagu cabiraa lixaadka wax soo saarkiisa iyo inta ka shaqeysa goobaha madaxweyne laga abuuro shaqada saddex bay u qaybsamaan mid waa dawladda midna waa dadweynaha ama ganacsiga midna waa hay'adaha aan dawligana ahayn ganacsiga ahayn samafalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo gabagabadii munaasabadan hadallo dhiirigelin dardaaran iyo ballanqaadyo isugu jira halkaas dhalinyarada uga jeediyay ayaa isna waxa hadaladiisi kamid ah إن لو بعضهم اللي عيال كسر الرا إلى نسيب إلى أنفسهم وكسر أحيان طلق هذا الموضوع. كل وأنفعال واحتراء ومثل يذكر واحتراء أي كسر محاول وقوله أي الوجهية وحلي البوليسة وحلي وقع لها النفسية. madaxweynaha Soomaaliland waxa uu kormeer ku soo maray hoolkii ay ka socotay carwada shaqo abuurka qaran waxaana uu dhalinyaradii ka soo qayb gashay ku dhiirig inay dalka aaminaan xukuumaddiisuna ay u dadaali doonto inta karaanka xukuumadda ah ka hor munaasabadan waxa uu madaxweynaha Soomaaliland uu xadhiga ka soo jaray xafiis cusub oo shaqadoon ah oo laga furay magaalada Hargeysa Calimaad Jibriil Xasan Bulsho TV magaalada Hargeysa wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Soomaaliland ayaa maanta xilkiisii si rasmi ah ula wareegay sida warkan inoogu hayo wariyaheena Cabdiraxmaan Fantastic munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Soomaaliland ee dhawaan loo soo magacaabay Maxamed Jaamac Abgal iyo wasiirka hore wasaaraddaasi Cali Cilmi Geel ayaa maanta lagu qabtay hoolka weyn ee wasaaraddaasi iyadoo munaasabada xil wareejintan ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland wasiirka hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha saraakiil ka socota shirkadaha isgaarsiinta shaqaalaha wasaaraddaasi
marti sharaf kalaad badan. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda Boosaaska iyo Isgaarsiinta Somaliland Xasan Cumar Hoori oo ka sheekay wada shaqayntii ka dhaxaysay wasiirka maanta xilka wareejinaya uu sheegay in muddadii koobneed ee wasaaradda uu hayay wasiirku wax badan uu qabtay waxyaalo kalena uu qorsheysnaayeen isla marhaantaana wasaaradda shaqaalaha wasaaraddaasi wax badan kala shaqeeyay. sidoo kale isna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda Boosaaska iyo Isgaarsiinta Somaliland Cali Cilmi Geele isagoo wasiirku ku soo dhaweeyay wasiirka cusub wasaaradda. sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda Boosaaska iyo Isgaarsiinta Somaliland Cali Cilmi Geele ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaraddu aan lahayn budget ku filan. sidoo kalena wasiirka ayaa carabaabay in aanu lahayn wax gaadiid ah oo wadan jiray oo wasaaraddu ay leedahay. sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddan ay tahay wasaarad qadiimi oo ay wasaaradaha kale xagga dhismaha ay kaga horumarsan yihiin. wasiirka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi wadan maanta aynu halkan ku joognaa waxa weeye xil wareejin waxaanu fulinaynaa amarkii madaxweynaha Somaliland shaqaaluhu waa tirada aan kuu sheegay 83 intooda badan oo dhowr iyo 50 waxay joogaan Hargeysa inta kalena waa gobolada. intii aan joogay wasaaradda 15 bilood ahaa sidoo agaasimuhu sheegay xiriirkayaga aniga iyo shaqaalaha. dhinaca kalena wasiirka cusub ee wasaaradda Boosaaska iyo Isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyay wasiirka hore wasaaradda Boosaaska iyo Isgaarsiinta isagoona shaqaalaha u ballan qaaday inuu sida ugu hufan ee ugu kartida badan ula shaqayn doono. isagoona wasiirka cusub u ballan qaaday shaqaalaha inuu sidii wasiirkii hore ula shaqayn doono iyo si ka sii dardar badanba wax badanna uu ka bedeli doono haddii Allaha uu dooleedmo ayuu yidhi wasaaraddaasi inta uu xilka u hayo. wasaaradda albaabka markaa soo gelay طريقة مركز سوسو قدرتي الباب كي وساردي بوست إسكارسيتا إلى قانية مخلط مقررس ما هو حد شغالة حقوري يقوري علي ما هم يدارون بريد هرب ديتاني وحول gabagabadiina munaasabadaasi ayaa waxay xilalka kula kala wareegeen wasiirka cusub ee wasaaradda Boosaaska iyo Isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal iyo wasiirka hore wasaaraddaasi Cali Cilmi Geele. Cabdiraxmaan Fantastic Bulsha TV Hargeysa. Barasaabka gobolka Awdal oo in muddo ah xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Ingiriiska ayaa maanta dib ugu soo laabtay isagoo ka warramay xaaladiisa caafimaad sida ay imika tahay. warkana waxaa nooga soo diray magaalada Boorame wariyaheena Maxamed Xasan Ismaaciil. barasaabka gobolka Awdal Cabdu Axmed Ayr oo muddooyinkii u dambeeyay hawlo caafimaad ugu maqnaa dalka Ingiriiska ayaa waxa uu maanta uga warramay saxaafadda kala duwan ee gobolka hawlgasha xaaladiisa caafimaad iyo hawlaha uu u tagay dalka Ingiriiska. runtii muddoonka maqnaa gobolka iyo dalkaba waxaan ku maqnaa arrin ku saabsan caafimaadka oo runtii alxamdulilah ilaahay qadarkii layli waa wanaagsan yahay iminka wax iman doona ilaah baa og. barasaab Ayr oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu ka hadlay tagayada diyaaradaha ee magaalada Boorama isagoo horey u ballan qaaday in la dhisi doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. madaarku xadkiisii intii aan maqnaaba maamulka gobolka iyo maamulka degmaduba ay sugeen oo hawl badan ka qabteen. wasaaradana runtii ballanqaad wanaagsan baan wasiirkana ka hayay oo aad bay iga ballan qaaday inuu soo diri doono wafti ku sameeya assessment iyo baahidiisa eega dabeetana wixii wax ka qabadana si degdeg ah looga qabto madaarkuna uu noqdo mid la isticmaali karo waqtiga xagaaga iminka in ku jiro. barasaabka gobolka Awdal Cabdu Axmed Ayr oo shirkiisan jiraa'id sii wata ayaa waxa kale uu soo dhaweeyay isku shaandhayntii madaxweyne Siiraayo ku sameeyay golihiisa wasiirada. runtii aad iyo aad baan madaxweynaha ugu bogaadinayaa isku shaandhaynta uu sameeyay waana sunnad dawliya oo isagaa mas-uuliyadiisa ay tahay isagaa dadku doorta madaxweynaha in uu waxaan la isku bedelin waxa weeyaan dee waa madaxdii dalka u leeyihiin cidii uu markaa u garto in ay hawshii sii wado xilkuna sidii hore loo sheegayba dad badan uga hadlay waa meerto ka gobolada la isku bedelin
oo deel bedelay anigu halkan fadhiyo maanta xaddi baan ka bedelay mudane cabdo waxaa kaloo uu gaashaanka ku dhuftay koobkii gobolada Somaliland isagoo uu badhasab ayrahan baryo u diray xulkii kubadda cagta ee ku ciyaarayay magaca gobolka Awdal ciyaar wanaagii iyo akhlaaqadii ay muujiyeen intii uu socday koobka gobolada Somaliland aad waxaan ugu faraxsanahay doonaya inaan taabto ciyaarihii gobolada ee dalka ka dhacay ciyaarahaasoo runtii ku soo dhamaaday si guula tartanku waa wax caadiya oo had iyo jeer dawaal tartamaa cidun baana guushu raacdaa laakiin libtu waxay ku jirtaa iyo sharaftu intii si quruxda badan ee sharafta ah ee qadarinta mudan ee dadnimada ay ku jirto iyo akhlaaq iyo asluub ahaan waxaan jeclahay taasna waxaa hantay gobolka Awdal ciyaaryahankoodii waan iyo aad baan fursadda tan uga mahad celinayaa sidaas guusha iyo aragtida wacan ee ay bulshada u soo jeediyeen reer Awdal waxa kale oo badhsaabka gobolka Awdal uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyay saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ugu hambalyeeyay kartida hufnaanta leh u wadaan howlaha shaqo ee qaranku qabanayo saxaafaddu waxay ka mid tahay dhismaha dawladeed ay ka mid tahay meelaha had iyo jeer waa inaad aragti wanaagsan iyo sawir wanaagsan aad ka bixisaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo degmadaada iyo gobolkaaga intaba waa sawir wanaagsan inaad ka bixisaan baa waajib oo had iyo jeer qofka wax garanaya uu sameeyaa inagu dal curdana waynu nahay dimuqraadiyaddu way jirtaa laakiin dimuqraadiyaddu waa sida adigu aad u isticmaashay si kastaba ahaatee shirkan jaraa'iduu maanta qabtay badhasaabka gobolka Awdal mudane Cabdo Axmed Aayir waxa uu ku soo beegmayaa xil muddooyinkii u dambeeyay uu ka maqnaa gobolka isla markaana uu gobolku ahaa mid degan isla markaana mashaariic kala duwan ay ka socdeen gobolka Awdal waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare Bulsha TV magaalada Boorama qaar ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo xarumaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxqabadkoodii ku soo bandhigay carwada ka furantay Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa qaar ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala dalka iyo xarumaha ganacsiga ee ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa maanta adeegyada ay qabtaan ku soo bandhigay carwo ay wadajir u soo qabanqaabiyeen wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo carwadaasi maanta si rasmi ah uga furay Hotelka Mansour ee magaalada Hargeysa Marwo Foosiya Xaaji Geer Ismaaciil oo kamid ahayd xarumihii ganacsiga ee halkaasi ku soo bandhigay adeegyada ay ummadda u qabtaan ayaa faahfaahin ka bixisay adeegyada kala duwan ee ay xaruntooda qabato Marwo Foosiya Xaaji Geer Ismaaciil oo ah mulkiilaha xarunta ganacsiga ee Safi Safe Mall ayaa ka sheekaysay waxyaabaha ay xaruntooda sida gaarka ummadda ugu qabato waana tan Marwo Foosiya Xaaji Geer oo sharaxaad ka bixinaysa alaabaha hidaha iyo dhaqanka ee ay xarunteeda ku iibiso meherada Safi Safe Mall waxaan halkan ku soo bandhignay maanta carwadan oo ku muujinaynaa iibinta alaabooyinka hidaha dhaqanka waxaanu iibinaa saqafaha waxaanu iibinaa alaabta hidaha dhaqanka dhiisha ciirta lagu lusho kale waxaanu iibinaa malabka saafiga baanu iibinaa waxaanu iibinaa qulbada waxaanu iibinaa huruuda waxaanu iibinaa shirkadda Super Data ayaa iyaduna adeegyada electronics-ka ah ee ay iibiyaan halkaasi ku soo bandhigay wana kan maamulaha guud ee shirkadda Super Data Mustafa Yusuf Ibrahim oo ka hadlaya adeegyada ay shirkadooda qabato soo qayb galay inaan ku soo bandhigno waxyaabaha aan ka ganacsano iyo inaan ka qayb qaadano job opportunity-ga dadka dhalinyarada ah ee ka soo baxay jaamacadaha iskuulada inaan kala tacaalo wixii itaalkayga ah shaqo abuuris oo aan wixii itaalkayga ka qayb qaadano sidoo kale hay'adda wadaniga ah ee Hafayoko ayaa iyada madashaasi ka muujisay wacdarayaab iyadoo halkaasi ku soo bandhigtay adeegyo kala duwan mas'uuliyiinta xaruntaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha ay soo sameeyeen ee ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan carwadaasi ومثل واجي لحامدي اللي كده دونا وحوي كمبيوتر كي يوفس مانجمنت وحوي
halkan waxaan kusoo bandhigaynaa Hafayoko waxyaabo qabadkii muddada badan ay soo waday ardayda ay tababartay sidii loo tababaray waxyaabaha imika aan ku arkaynaa waxa weeye waxyaabaha ardaydu soo saareen wax kale oo iyaguna faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay carwada kaga qayb qaadanayaan ururka wadaniga ah ee shaqadoon oo iyagu qayb laxad ku lahaa carwadaasi Axmed Cali Jaamac oo kamid ah saraakiisha sarsare ee ururka shaqadoon oo telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV uga waramay waxyaabaha ay halkaasi ka soo bandhigeen iyo qaybta ay ku lahaayeen barnaamijkaasi ayaa hadaladiisii waxa kamid ahaa waxaan halkan maanta ku soo bandhigaynaa carwo aan u qabanay carwo aan ugu talagalnay carwo shaqo oo daba socota ay wada socdaan shirweynaha qaran ee ka socda hoolka weyn ee Mansoor isagana halkan ka socda halkan waxa ka socota carwadii shaqada waxa loogu talagalay halkan in ay isugu yimaadaan 100 business oo ka socda oo ah businessyada shaqaalaha shaqeynta iyo shaqooyinka u abuuraya sida ka muuqatay madashaasi ayaa shirkadaha ka howlgala magaalada Hargeysa ay dowlatus ku sameeyeen iyagoo mid kastaba uu soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ay qabtaan xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa maanta ka jawaabtay eedo ah in Mareykanka uu basaasayo xogta iyo macluumaadka dalalka Yurub. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mr. John Kerry ayaa ka jawaabay eedeymaha sheegaya inuu Mareykanku basaaso xogaha iyo macluumaadka safaaradaha dalka Midowga Yurub ay ku leeyihiin dalkiisa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka waxa uu tilmaamay in arrintaasi aanay ahayn wax la yaabo oo qeyr caadi ah marka loo eego xiriirka caalamiga iyo ilaalinta qaranka iyo amniga. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mr. John Kerry hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in aanu waxba koogin eedeymaha arrintaasi lagu daabacay wargeysyada ka soo baxa dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa qalab ciidan ah ku caawisay dalka Mali. Qaramada Midoobay ayaa qaybsiiyay qalabka militariga wadanka Mali. Qalabkaas oo la sheegay in looga dan leeyahay in lagu adkeeyo ammaanka doorashooyinka ee dalkaas lagu haystay inay dalka ka dhici doonaan 28 July ee sanadkan. Qaramada Midoobay ayaa si gaar ah u danaynaya doorashooyinka dimuqraadiga ee ka hirgalaya dalkaas. Qalabkan ayaa isugu jira kuwa rabshadaha laga hortagi karo iyo qalab dhan oo lagu gol leeyahay in lagu adkeeyo ammaankan oo marmarka qaarkood faraha ka baxaya. kumanaan qof oo Kureeshiyaan ah ayaa maanta isugu soo baxay dabaaldegyo ay ku muujinayaan xilligii ay ka mid noqdeen wadamada qaaradda Yurub. dalka Kureeshiya ayaa u dabaaldegaya xuska xilliga ay ku biireen Midowga Yurub. kumanaan ruux oo reer Kureeshiyaan ah ayaa isugu soo baxay dabaaldegyo ay ku muujinayaan guusha ay gaareen ka hor in ka badan 2 qarni, waqtigaas oo ku beegneed waqtigii madaxbannaanidooda dhiiga u daadiyeen ay Yusuufay dagaaladiisa dhamaadeen. madaxweynaha ururka Midowga Yurub Charles ayaa dadka reer Kureeshiya kala soo qayb galay xuska sanad guurada ay dadka reer Kureeshiya ku dabaaldegayaan guusha ay xilliga hanteen. guud ahaanba intaasi waxaynu uga eeg wixii dalka iyo dibadda aan idinka haynay habeenkan caawa oo ka daawanaysaan Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. waa aniga Muna Maxamuud iyo dhammaan akhyaartii igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tagaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.